laacibka xulka qaranka dalka Portugiiska iyo sidoo kale kooxda Real Madrid ayaa habeenkii xalay ahaa waxa markiisii shanaad loogu dhawaaqay inuu ku guuleystay xiddiga adduunka ugu fiican isla markaana hantiyay Ballon d'Orka markiisii shanaad. Habeenkii xalay ahayd waxaa si rasmi ah loogu dhawaaqay xiddiga ku guuleystay Ballon d'Orka, kaasi oo loo calaamay saaray inuu markiisii shanaad ku guuleystay xiddiga xulka dalka Portugiiska iyo sidoo kale kooxda Real Madrid Cristiano Ronaldo. Cristiano ayaana berbere rikoodhka Lionel Messi saaxiibkiisa ay sida fiweyn u ficiltamaan, kaasi oo shan jeer ku guuleystay abaalmarintan. Waxaanu Cristiano Ronaldo habeenkii xalay ahaa markiisii shanaad hantay abaalmarintaasi loo yaqaana Ballon d'Orka. Ronaldo ayaa xilli ciyaareedkii labada xilli ku guuleystay abaalmarinta France football goonida ay ula baxday Ballon d'Orka, inkastoo Lionel Messi weli yahay xiddiga kaliya afar jeer oo xilli ku guuleystay abaalmarintan. Ronaldo ayaa hore ugu soo guuleystay abaalmarinta xiddiga Yurub ugu fiican iyo weliba abaalmarinta the best ee ay FIFA bixiso sanad kasta. Ronaldo ayaa kooxdiisa Madrid ka caawiyay inay ku guuleystaan koobka La Liga iyo Champions League oo ay noqotay kooxdii ugu horeysay ee laba goor oo xilli ku guuleysata. Waxa cod bixinta France football ee abaalmarinta Ballon d'Orka go'aamiyay 137 wariye oo majalada France soo xushay, kuwaasi oo codka ay dhiibteen markii labada xilli ku doortay in xiddiga Real Madrid Cristiano Ronaldo uu yahay xiddiga adduunka ugu fiican. Ronaldo ayaa mar kale abaalmarintan ku garaacay Lionel Messi oo kaalinta labaad galay, halka Neymar uu kaalinta saddexaad galay. Waxaa horeba loo sii shaaciyay in xiddiga reer Portugiis uu abaalmarintan ku guuleystay, taasi oo ugu dambeysay si rasmi ah habeenkii xalay ahaa lagu dhawaaqay magaalada Paris ee dalka Faransiiska.